رون ما بارسل ما دين الجويد والله حرق ما إلى عشان يمكن تسجل ممكن تسجل هنا لا موقف لا موقف لا موقف waxaa jira muddo xagga digelisay lama ba ogola deenaad wax la ogol yahay ma ba ana ka sareeyo muddo inaad wax jira de ma aha muddo iska galinaad runahay beenahay ugu waran maxaa jira de markay biyo biyo maxaa jira biyo yaa sidaas ku baa istaan ku ah muddo iska galinaad ba ba iyo ah waxa lagu yiraa wawga war hadaad guur u jeedana xil waa la iska geejay gar hadaad naqaysana cila lagu gorfeeyay hadii aad gabyeysana run baa lagu haddii aad gabyays aad gabyay waxaa la yidhi gar hadaad naqaysana cilaa lagu gudoonshaayo haddii aad gabyaysana run baa lagu gorfeeyay waa gabaansi caadadii inaad gabi dhacdaysa war taariikhda guudnimo haddaan kala guroona eegay gundhigeeda faallada haddaan goob ku falanqeeyay teer iyo guray iyo darwiis gaaniyadii leego gobonnimadii loo soo halgamay ee gamaska loo fiiqday ee gawsa aar kala baxeen gesi dibadyooday gurmadkeedii dheeraa xornimo gebiye loo jeeday wax diiwaanka kuu galay ma jira guludirirkaas soo gumaysa kamaad hadlayn gumaysiga la jaalbaad ahayd garab manuusa war gaaraa bidhaan baa ku haga goor habeenimo ee markaasaad god dheer iyo jar iyo gabi ka duushaa sida gooca cadde gaataa dhac waa lagu yaqaan guxushka i dur geygaba ma joogtide cilaad gelele faysa gondalaysi baa kula tegay iyo giib lagu shubo hadduu gini dhex yaal naarta waad ugu gelaysaa galab oori deeq baad ku tahay guri shisheeyeed gisiyada carbeed baad dhaqdaayo gudub u leeftaa girgiraad u shidi reer sidii naag la guursaday garaaciin lafood iyo keliyaad gadi taqaanaa wargarowgaad bislaysaa sidii gaaridii dumar waa kuu garaad xumo inaad golo ka faantaaye nin wax garan haddaad tahay caqliga gees lagaa miriye mar haddaadan goob la isku helay guul ka dhalinaynin inaad gaabsatiya aamus baa kula gudboonaydi inaad gaabsatiya aamus baa kula gudboonayde ma gagnayd sarkhan maalintaad gabaygan duubaysay afartaa guddoonshay ee haddaan gees kale u leexdo giddigiibay idoor haddaad gebi ahaan dhuuxdo waa guri madow oon qalbiga nuurba loo gelin waana gaaguurtii xaasidki iyo gododa shaytaan garbageli iblis weeye iyo gaal sharoobadi garbagale muudka muudkooy garbagale iblis weeye iyo gaal sharoobadi galsha miir ah goomaad aja ay gacan togleeyaan gedislayda ceebtay noqdeen giir xamaaladu gambadhkii sariirtay jabsheenay gudub u tuureen adun baaba hadlaya inaadeerode maxaa